السلام عليكم ورحمه الله وبركاته طاول ريال دافاد ردي بك استو جوجتين با وحان لله ان هي كوسو دغادا برنامج كاتنا كلو برتين اي وعان او ناكسن وعان او ناكسن داوده وبرنامج اد برتين مالمها سبتيدا يسنيت يو اربعدا انو سي توسا نيغو سوتو ارتدي لبا اي وانا برنامج قيبو كلا دوون ككوبان قيبتي تيينت بلشدا قيبتي سؤال يا شباب اما aan isku wadaarsanayna anaku telefoonka oo aan isku wadaarsanayna aqoonta guud qaybtii sidoo kale dhacdooyinka dunida iyo qaybtii fanka kama maqnaayadura oo aan markaas hal kamid ah heesaha RTD-da keedka aan ka soo qaadano aan ila wadaagno oo gadaalka barnaamijka xaga dambe aan kaga baxno waxa la socoteen daawade sabtidii xitaa inaan maragtay mid kamid ah dhalinyarta reer Djibouti aan martii ugu nagu ah hagan oo aan ku soo qaadanay tusaale ahaan qiso aan dhawaanahan aagudnay oo ah dadka guulaha gaarka ah gaaray noloshooda dadka guulaha gaarka noloshooda ka gaaray iyaka oo maaragtay hoos ka soo bilaabay qisooyin aan soo wadnay oo aan xagaaya Ibrahim ka soo bilownay ayaan Djiboutiyeenay markaa waa mid kamid ah dhalintii reer Djibouti oo iyakuna ku guuleystay noloshooda inay hoos ka soo bilaabaan aan tusaale ahaan istiidiyooga waxaan wanaagsan aan keenay oo aan nala fadhiyay oo aan ka wada daawanay qisadiisa anaga oo tii ku socona daawade maanta waxaan noo hayaa laba qiso oo kamid ah ragga ma aragtay iyaka oo noloshoodu aad ay u adag tahay haatan saacada la joogo ah kuwa milyardeer ah oo lacag farabadan haysta iyaka oo noloshooda meel hoos ka soo bilaabay waxaan tusaale u soo qaadanay sabtidii hore ku wiil yar oo Mareykan oo daadiisa isagoo shan jira bilaabay ganacsi ilaa uu imika uu shirkad weyn leeyahay maanta waxaan noo wadaa laba nin oo aan ah shirkadaha ugu raad garanaysiin laakiin noloshooda iyo taariikhdooda aan maanta xagan ka warami doono sida ay nolosha ku soo bilaabeen intaan hadaba su'aalaha qaybta aan u gelin hal su'aal baa isweydaarsanaynaa telefoonka uu nii furan yahay waxaa la shaqeynayaa maanta telefoonka iyo codka iyo sawirka iyo videogaba sadiiq iyo Ibrahim labada nin ood ku taqaantiin barnaamijka oo caanka ah ayaan maaragtay saaxiib ilaa barnaamijka oo ila wada maanta waayahay bal su'aasha ugu horeysa aan intan qisooyinkan qaybtan xiisaha la angelin su'aal yar oo waxaan isweydaarsanaynaa daawade aad aan ugu baahanahay bal inaan inakuna telefoonkiina aad ku soo wacdiin oo meesha joogtiinna sheegtiin inakoo maaragtay ka jawaabayo su'aasha dabaalilaadka waan naqaanaa laakiin su'aasha meesha taalla waxa weeyaan hadda dabaalilaadkaasi imiso muddo intee le'eg ayuu ku noolaan karaa isaga oo waxba cunin waxna cabin eeg haraad oo keliya maahan sida geela maahan haraad oo keliya maahan isagoo waxba cunin waxna cabin muddo intee le'eg isagoo dhibaatana ku dhicin madaxuna xanuunin example ahaan imiso muddo ah ayuu ku noolaan karaa noloshiisii caadiga isagoo dareemin isagoo waxna cabin waxna cunin su'aashu taa weyn daawade waa su'aal aad iskaga fudud telefoonkuna uu nii furan yahay bal hangalna qisada nin magaciisa la yiraahdo Fred Diloka haatan waa nin caana waa nin leh shirkad caana oo aan xag dambe ka ogaan doono haatan waxa uu haystaa sagaal milyar inta usoo noqonaysa sagaal milyar oo dollar laakiin isagu iska leeyahay laba milyar iyo bad dollarka Mareykanka hadaba ninkaas aan lacagta taa laga imika haysteen sheegnay bal noloshiisii xag ka soo bilaabay hanbilow iyo suduub bal u soo bilaabay noloshaas Fred Diloka sawirkiisa aad arkaysiin waa nin Mareykan ah shirkadda aad arkaysiin oo Subway waa ninka aasaasi ween hase yeeshee suduub ku aasaasi ninkani waqtiga afartankii ayuu maaragtay noloshii soo biiray oo adduunka yimiday ama uu noolaaday waqtiga wixii ka dambeeyey isagoo oo da'diisu ay 10 jir tahay wuxuu ka dhashay horta qoys asalkiisu talyaani u yahay oo Mareykanka yimiday aadna maaragtay uu ahaa faqiir ama dan yar uu ahaa asayeshee wiilka hadaba aan arkayna imika Fred Diloka 10 sano markuu da'diisu ay tahay ayuu ku bilaabay shaqo inuu maaragtay sidoo uga caawiyo waalidkiisa xagga masruufka reerka iyo nolosha
توان جير إساقو آه شاقاد يقول إساقو توان جير أو قلم حي هيد إن أو أروريو عاقدها يقردها لقا عبو مارك تكوكها يو شرابكا يا عاقدها بيها لقا عبو يدوكا لغو تورو إن أو أروريو يدو فاروقا طريقة وكا أروريو كدب أو ديبو إيبيو تذكي دونا يا أما ورشديه دونا يينا يدب أو استعمالان وكا إيبيو عاقد أما قرد فاروقا مالها لغو توري أيوكا كوريني deegan ku maaragtay saaciidiyo oo nadaafada maaragtay ayuu qayb galiyayba dhinacna masruuf kareerka ayuu ka dhiganayo dib ugu ibinayay in yar oo qadadiic ayuu ka helayay inta uu xaafadooda iyo aabi iyo hooyadii u geeyay say nolosha ay u wala noolaadaan waa toban jir markuu toban yar dhaafay uu dhowr iyo toban gaaray 20 jir meelaha magaaladii ay ku noolaayeen mareykanka ayay ka guureen magaalada kale ay guureen hadaba magaalada labaad uu tagay uu iska daayay qororadihii iyo caagadihii iibinayay wuxuu galay shaqo labaad waa isagoo 20 jir ah wuxuu galay shaqo labaad oo tii ka duwan oo ah in uu wargeysyasha ka soo baxay magaaladaas saaxiib kala nasiyo iyo alqarniyo kale ee wargeysyasha ka soo baxay magaaladaas in uu soo qaato kadibna uu suuqa dib u sii iibiyo wargeysyasha maalinlaha ah ama todobaadlaha ee ka soo baxay magaaladaas uu ku nool yahay inuu soo iibsado isagu waa shaqadiisii labaad inta hawsha ku jiray wuxuu dhameystay dugsigii sare ama loo yaqaan liseega ayuu dhameystay isagoo dhinacna ka caawinaya waalidkiisa dhinacna tacliinta ka dhiganaya marna wuxuu iibinaya caagadaha marna waa kan iibinaya wargeysyaasha ka soo baxa wadda magaalada uu joogo oo dib u iibinaya qadadiicdeer ka helo ayuu qaybna dhiganayay qaybna maaragtay uu waalidkiisa uu ka siinayay inna uu ciwaafiyo dhar ku iibsanayay uu dhameeyay dugsigii sare baagii buu qaatay liseegii buu dhameeyey hase yeeshee wuxuu doonay inuu wado jaamacad jaamacaddii laakiin waxay ku noqotay lacag gaar ahaan hamigiisu wuxuu ahaa in uu galo kulliyadda ama fakultiilka qaybta caafimaadka haddaba taasna waxay ka doontay lacag dhowr kun oo dollar ah ma haysta lacagtii waa loo diiday inuu galo fursadna muu helin taas waxay ku dhalisay inuu niyad jabin siduu maaragtay u geli lahaa kulliyad kale ama jaamacadda u sii wadi lahaa wuxuu bilaabay inuu shaqo galo shaqo laakiin suu galay ma haysta shaqo suuqu dhaadhacay nin meel yar oo maaragtay dukaan iska leh ayuu weydiistay inuu dukaanka la iibiyo kiibaa shaqo geliyey markaabuu dukaankii noqday nin iibiya oo bishiina ka qaata mishaar yar oo iska fudud laakiin u noqonayn heer uu jaamacaddiisii uu iskaga bixiyay lacag mishaarkii yaraa uu dukaankii ka qaadanayay ayuu reerkiisii aabihii hooyadii ku biilinayay isaguna maaragtay noloshii uu ku watay waa 20 jir isagoo daadiisu tahay ninkaas waayo waa ninkaa ka shakeynaya inay leenahay imika milyaardeer kadib isagoo dukaankii xaggii jooga ayuu nin haddaba ragga dukaanka ka iibsanaya ka mid a maalin oo saaxiibadiisii hore yaraantii ah ayaa maalin u yimiday wuxuu ka yidhi warniyahun dukaankan aad iibinaysid nin waxaa tahay xagga bayaa cishirka aad ugu fiican ka waran haddii aad maaragtay lacag yar aad amahaasid adigu aad iska furatidba meel yar oo ah bayaa cishirkaaga aad qaybta waxaa doontid furo ama dukaan ama maqaaxi waxaa doontid furo laakiin haddaan ku caawino oo lacag yar ku siino ku amaahino oo adigu aad meel furatid ka waran way fiicantuu yidhi haddaba ninkii wuxuu ka qaatay saaxiibkii $1,000 waa lacag ilaa 180,000 ka yar imika jagutay $1,000 ayuu ka qaatay $1,000 ayuu haddaba ku iibsaday meel yar ku kiraystay meel yar oo maaragtay ka mid a magaaladii u deganaa wuxuuna ka furtay xarun yar oo maqaaxi uu ku sameeyo biisada iyo waxyaabaha yar cuntada yar degdega uu ku waxeeyey waayo ninka waayo waa frid deloka waa isagoo 22 jira ayuu maqaaxida yaraa lacagta yara $1,000 uu ku furay uu isku yar celceliyey halkii buu ku furtay maqaaxida yarad buu dhex fadhiyey magaceega waxaa la oranayay pizza sibway ya magaceega la oranayay pizza sibway maqaaxida yarid muddo kadib siduu u waday maqaaxidii waxaa la kulantay dhibaatooyin fara badan mar waa wuxuu yidhi inaan iska xiraan doonay maqaaxidii oo aan ka niyad jabay haddana laakiin wuxuu yidhi may ha niyad jabin sidii baan ku wada yiri ilaa intuu 30 jir gaaraya 10 sano dhan buu saa maqaaxida yari ku waday isagoo sidaa u wada waxaa ogaaday magaaladii
نوعا عنتدان او حيريو اناي تهي عنتو لغا هيلين قيبها كلمة غالدة او يساق او غارة مركا راق وحاو يميدي غنعستاء وحاي كيرا هين وار وحان دورينا وينان كايف سنبه مركا دا نوعا مقاحيدا لعاقهان كوسينو اما شكدوين عن كاردقان ناي كاوران هيا بوير رقيبا ماركتي ويميدي ويساق وستو جيرا وينا كايف سدين مركا ديبي كايف سدين una la shaqeeyay isagana magciis kale iib guud ahaan nimu yibin ee laakiin wuxuu ogolaaday inay isticmaalaan magacan oo iyaguna meel galiyaan isla magaaladii ayay ka fureen iyo magaaladii kale muddo yar oo gaaban gudheed isla magaci maqaaxidiisi iyada wadata 100 meelood ama 100 xarumood oo waxaynaysa cuntadii isagu waxayriyoon oo la sii casriyay oo la sii horumariyay 100 xarun oo maqaayad ku yeelatay magaaladii iyo magaalooyin kale oo maray ku dhex yaala ay noqotay sanad gudheed adduunkii oo dhan bay gaadhay imika saacadda la joogo 4,000 oo xarun ayuu adduunku ninka ku leeyahay oo magaciya Subway pizza Subway waa maqaayad yar oo $1,000 oo ku bilaabay isagoo iska niyad jabsan magaaladii ku noolaa haatanna adduunku oo dhan isagoo kotan sana gaarin waxa ay gaadhay 4,000 oo xarumood oo adduunka oo dhan dafa dunida ka furan sanadkii waxa ka soo hoyatay imika macaashahan $9 billion oo dollar mareenka shirkadaas sawirkiisa waan arkayna sib way waad arkaysaa waa caan meel kasta ka furanta adduunka haddaad waddanka aad uga tagtay haddaba ninka magaciisa la yiraahdo Fred De Loca Fred De Loca wuxuu ahaa ninkii geli kari waayay jaamacadda kulliyaddii uu doonayay caafimaadka tabar yari daraadeed oo tukaan yar u shaqeeyay bilowgii noloshiisa isagoo 10 jir ah ururinayay maaragtay caagadaha sidoo uu iibiyo kuwa faaruqa kadibna wargeysyasha magaalada ka soo baxa iibinaya haatanna waxa uu haystaa ninkaasi $2 billion iyo 500,000 oo milyan $2 billion oo dollar mareenka ayuu haystaa daawada maxaan tusaalaha u soo qaatay qofku haddii uu doono noloshiisa inuu bedelo wax ka hor imanaya ma jirto aabahay ba ma aragtay faqiir ahaa iyo anaa faqiir oo waxuma haysiyo hammiga aad doonayso noloshaada haddii aad haysatid wadan nabada haddii aad haysatid maaragtay degaan kuu saamaxaya maaragtay inaad maaragtay waxaad doontid ku yuusan kartid oo nabad aad haysatid wax kale oo kaa dhimin ma jirto tusaalaha aan xaggan ku soo qaadanayna wuxuu ahaa sabtidii wiil reer Jibuuti ah oo qisadaa ka sheekeynayno tu lamid a isaguna nooga sheekeeyey isaga oo jooga waddan dibaddeeda lagu qanciyay inuu ku soo noqdo Jibuuti kadibna maskaxda fikir uu yaraantii uu ku fikirayey lacag ahaan markuu helay ay dowladeenu caawiday soontarka kale la yiraahana uu tagay oo lagu caawiyey lacagtii madaxweynuhuna uu lacagtii markii uu maaragtay mashruuciisii weynaaday ku doonsiyey abaalmarin 2025-kii 25-kii bishii Maaris ayaa xaqan ku soo qaaday example kuwa kale oo kuwa lamid ah oo noo qarsoonna oo wacal wanaagsan uu ku marti qaadi doonina waan daba soconnaa waan keeni doonaa marka qofka bini'aadamku noloshiisa meel kastuu joogo horumar uu gaari karaa gaar ahaan waddankiisa isagoo jooga haddii uu bas isagu doono inuu ahaado qof samayn karaya wax raqbadii hadduu la yimaado wax hor joogsan ma jirto maantana alxamdulillah waxaan haysanaa waddan nabada waxaan haysanaa dowladna caawinaysa meel kasta ood maaragtay aad doontid xitaa fikirkii barnaamijkii aad rabtid lagugu caawinayo wasaaradda baa lagugu talagalay meelo dhan baa lagu furay laakiin ninkan haddaba aan ka sheekeynayno Fred De Loca isagu dowlad caawisa ma jirin wasaarad xitaa loo furay ma jirin xilligaas waa saaxiibkii oo $1,000 amaahiyey ilaa uu maaragtay noloshii imika uu ku taagan yahay nin milyaardeer ah oo shirkad caalami oo adduunka oo dhan 4,000 oo meelood ku leh maaragtay ka furtay waa tusaale weyaan su-aashii daawada hadda ku celinno mar kale dabalaadka muddo intee le'eg ayuu ku noolaan karaa isagoo waxna ku dhicin jirkiisa ama isbeddel ku iman haraad biyo la'aan iyo gaajo cunto la'aan dabaalilaad asalaamu calaykum calaykum asalaam waa cano wanaagsan
خير مقع عاقي حاجة جبتون نوشي بك هوري لغمان لغمان حيك صالي سا لغمانو لغمان بجوغا حقا صالي حيابلي حيابلي سؤاشي بحويا دبالالاتكو مدى انتالك بكونا ولان كرا عمتو لعاني بيلان سوغا جيركي سحود دبات قارد دبالالاتكو ها مدى انتالك بكونا ولان كرا سوغا عمتو لعاني بيلان جيركي سم دبات قارد وحكونا ولانك هاي لواتو دوات واي هاي ما سرد واللغمان داو ده وكسو هاد لي حيابلي حافظ دوين تبالبلاء قارهان حافظ دا حيابلي وسكو ايقو لواتو دوات بيوري لكن ما حين بالان سواشا ولي لما قرن داو ده مكا سواشا ولي ويتا الله ماشا دوالالاتكو مدو انتالك ايو كنو ولان كرا عمتالاان يبيا لان يسوغو يدبات احتاجان جيركيس ايقا دي دبات قادو ماهي السلام عليكم وعليكم السلام وعنا وناكسن سو دوو ما قاعد حاجه جوتيد وان غرتي تواشي كوبا دبالرتا يعني انا كجواب دوني وايهي لكن ما كو غري ما قاعد نو شغي ما شجوتيد تواشي دبالالكو بيلان يو عنتلان وقتو ان وقتو انه يسو وقتو نولان كرا اتريبا انا كجواب دوري وايهي وحان انا غورن وحان لهي ها اسقو سوده او وقت قنينه ان بان اركا هي dadka markaad rogtana waad ko saaragtaa isagoo banaan u soo baxay oo amadi waxba qeynay oo soo baxo lugayna waad aragtaa hay ee wax uu cuno iyo wax uu cabo horta wax uu cuno maba garanayno horta wax uu cuno waa maxay horta deesha la koreeyo hay kulli taalab daawadayaasha qaar ka jawaab doonay hay wax uu cunaayo waxay nool ee nafle wax uu cunaa waxna uu caba hay aad ku kulli meelay biilahay ku nool yahay kullu meelay biilahay oo qoraha mablaayayna ka boorta dhayay guriga ku nool yahay oo dhagaxan hoostiisa ku jira biyo ma soo galaan inta badan ma malahin ba hay mustiyada bila rooba hay muddo uu biilahan noolaan kari waxa uu leeyahay yaa salaam ilaa 6 bilood ilaa 4 bilood 5 bilood biilahan uu nool karaa ilaa 4 bilood ilaa 6 bilood uu karaa 4 bilood ilaa 6 bilood inta u dhaxays السلام عليكم السلام يا كلب ناكتن ما قاعد نوشي عمر موسى بالي عمر موسى عمر حقيقة صلص عمره بلبلة تي بي واي هي سوري عمر ما سند ما سند كلب ناكتن وعمر وسؤال مهمة هي حويان كان نولي بالي بيبينا برنا وقت جو نولان كلام عمر وانت أخذ كبي حين وحن حاسس طاب برنامج كان كي كوري أما وحن كوك هذا النوع حيوان نولاء وبيبع بين وانكشة كين لهد و waxaan aanu naqaanno ma aragtay kan kooguga ayuu ha laakiin dabaalaadku biyo u cabaa cuntana u cunaa laakiin sidoo u cabiyo sidoo u cunaa taaba iyaduna gooniyo qof de khabiir oo arinta nooga sheekay waan u baahanahay meesho ka abiyo meesho ka cunaaba muhiimaba ha wata kan xaqna faro umbu kulay yahay dhinaca dambana waa dhinacu wax ku qaniinay taaba muhiimaba war ma sarid umar waye waye galabnaa ay waan ka saam waan wanaagsan daawade waa Umar oo ka soo hadlayay balbala maanta reer balbala baan aragtay barnaamijka shidan yaa leenahay inkastoo balcaws iyo raasidkayna maqlaysan yahay gobolada kale cartay yaa isfiix iyo dhigay soo jooriyo oo 4 ilaa 6 bilood buu Umar ku sheegay in ay yahay muddo uu adkaysan karayo laakiin wali lama hayaa leenahay su'aashaas wali lama hayo laba toddobaad la sheegay 4 bilood ilaa 6 bilood la sheegay laakiin waa khald laadim kama hayo hadda waa su'aashu wuxuu taala daawade dabaalaadku muddo intee leeg ayuu ku noolaan karaa biyo la'aan iyo cunto la'aan isagoo wax dhibaato jirkiisu gaarin inkastoo Umar su'aal u galiyeba maxuu cunayaa maxuu cabayaa mana garanayo inuu yiri taa iyo laftigeega su'aal u baahan buu yiri taana daawada dad adoo khibrad gaar ah u leedahay assalaamu alaykum alaykum salaam waana wanaagsan aan la mid ah soo dhawow alaykum salaam soo dhawow waana way magacaagu xaga joogtay هاي أحمد بلده أحمد هو هاي رحمة جوا كارتكات صور هو هاي بحان دوني أنا كالله دبع الألات هاي وحونا لاكرا إلا وجاري ممكن لاكرا سوى واحدة عبين حمله مدين تالك إلى عمرك سيجاري وقتك يعني نروح يصرن با هي هي ما كان واحد هذا وما بحنا بيسوي انه وحنا وحبوا سوا دغح كثير ما عرفنا سوا حنا سقعد بيمنا يصير يعني
nin saaxiibkeenu cumar layiraa isaguna su-aashaas sidoo kale yidhi waxay wuxuu cunayaa ma garanayn inuu yidhi isaguna ayay ayay mahadsanid axmed oo xaafadda afraad ka soo hadlayay isaguna wuxuu ku raacay inkastoo cumar yidhi afar ilaa lix bilood buu adkaysan karaa laakiin axmed wuxuu yidhi isagu maba cabbi kale waxba ma cabbo waxna ma cuno yidhiba muddo intan ilaa cumrigiisa intaa uu ilaahay u qoro ilaa intuu dhimanayo laakiin maya uu cabaa waa leenahay daawade waa noole biyo u baahan cuntana u baahan anagu xagga waxaan ka sheegnay taariikhda iyo nolosha shay biyo u baahnayn wuxuu ahaa kangaquuga shayga loo yaqaanay labada lugood isku taaga laakiin afar lugoodna maraykanka australiana aad ugu nool laakiin dabadheeraadku isagu waa noole beer leh uu haraadaa uu gaajoodaa cuntana uu cunaa biyona uu cabaa laakiin waxa uu cunayo wuxuu cabayo iyo siduu cabayo taas asalaamu calaykum السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعنا ونكسن. سبحان عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعنا ونكسن صدوا بو. واندوا هاي. واي هاي. ما قاعد أي حاجة جبت. ما قاعد أي هو حسن عبد الله. حسن عبد الله حاجة صار لسه حسنه. قبلك على الصبح. واي هاي صدوا بو. سؤال شو وحنا دب على لا تكاوشو. هاي. قاضي كريا. نبلع عنتو بلا بيو. صدح عشو ماذا رأيتي حسن أو وليد ولد عبد الله حسن أو طبعا لا تكون أركع لا حيار يولوك معك صاحي جيدة وستيسيو وهي وقع صدح عشو تري وحنا وجيدة ومسكين وليا يبيا يرى ولوك كهلو وهي وعبد الله حسن طاوة ونقلسوا هذا على سبيح فكان لها قوردي أوي عبد الله حسن بابا يقول ريقة والكي على سبيح وسكو يقول حيوري صدع عشو لكن ما هي فعلين هاي سؤال شاولي لما هيو هي سؤال شن داود سؤال شمح الموضي سؤال هذا فضو ونوسه لي سيبا وقواك لا يعني كا دمي سيبا لكن يدي بابا مارك تنقطي بطو ها محام الله هيو سؤال شن يا قرن يابا سؤال وحي نقطي بابا مارك تي وباهم بقى إن لغو ترتمو هو بالبلية على سبيح وحي ترتم كشع قيمك عبد الله يوحنا شقي صدق عشوا لكن ما هي بالعين. ما كان سؤال شو ليه تاجن تاعي دبر لاتكو مدة تلاقي بوكون أوران كرا بيا الآن يوم تلا الآن لابد تدور على شقي ليه بلاد إلى آخر بلاد تدور حسوا على شقي إنه نورش يسوي عنين وحبي ما على شقي إن لابد صدق عشوا على شقي إنت هذا رب لكن آخر بالعين هاي وليه نجيك سوينا شو جاوبت هذا دا ولا إنت سؤال شو جاوبت هذا سوينا وقت يقول هذا جو جو سكروي هاي والقصة لابد ما نقصه قادرنا madam qisadii ninkii aan ka sheekeynay imika waa hafrid deeroka ninka la oo lamida ayaan bal ka sheekeynaynaa ninkan hadaba waxa la yiraahaa farax qaray wala yiraahaa farax qaray ninkii hore wuxuu ahaa magac iska qaalad buu ahaa laakiin ninkan magaca wuxuu leeyahay magacii dadkeena u eeg farax qaray ninkan waa nin caan ah daawade isagoo imika xilliga la joogay isaguna waxa uu yahay nin maaragtay aad ganacsado ah nin shirkad له لكن سو بلعب يسوق نلاش وحيسوق نخو بلعبين نلاش يسوق غير أنا خو حنا شكلنا نماهن قف سوق وين أو لبات جرة جناح سب بلعب كم شكلنا نضبط بالتاريخ ده أيه فرصة حنا شكلنا نور ما نتي وروح حنا شكلنا كوي يرو أفرجيل سوق كم بلعبين جناح سجا وشركة يرو ما إما كنا شركة دنا وشكلها هي عنتوي كل وحيسلي إما كوا حنا كلكم شكلنا ننلي له فريد ديلوكا أو isagoo toban jir ah ku bilaabay shaqada inuu iibiyo caagaday waxa kana waa farax qaray sawirkiisa arki doontiin ninkaas isagu wuxuu ku bilaabay isagoo lix jir ah inuu shaqada ku bilaabay nolosha inuu shaqaysto oo isagu naftiisa uu kaafiyo dadka faamiligiisana uu maaragta wax siiyo wuxuu ku bilaabay isagoo lix jir ah kolay daawadayaal badan oo reer Jibuuti ah way ku jiraan iyaga oo lix jir iyo toban jir ah iskoolka iyagoo dhiganaya inay iyaguna wax u dhigaan dad ay xaq wax ka yaa ma shaqooyin kale waalidku waa caawiyaan ama meel kale ka shaqeeyaan toban jir way dhici karaa laakiin tusaale ahaan dadkani waa dad maaragtay markii ay noloshoodi iyagu ay meel gaareen iska sheekeeyey oo dee caalamkii lala wadaagay anaguna saabaan u jeclaysanay daawadayaasha waxaana wanaagsan inuu barnaamijkan yahay barnaamij nii furan ninka oo haddii aad qiso noo haysi daawade ragga aan ka shaqeynayno rag lamid ah aad tahay adigu ama aad qisadiisa aad haysid nala soo xidhiid barnaamijka waxaan wanaagsan barnaamijkaagii halkan baan oranaynaa dee war deegelina dan ka shakeynay maraykan iyo yurub iyo dowlado kale
reer Jibuuti baan haynaa marka tusaale ugu horeeyay san ka shakeynay maanta wuxuu ahaa wiilkii reer Jibuuti aan xagga ka shakeynayay inikuna lamid baa tihiin qisoy nooca aad adeysiin oo inika laftigiinu horumar ku gaadheen ha ka xishoonina ee noo yimaada hadii xitaa aad iman weydiisay iyagoo adiga afkaaga ka shakeyn weydiin isagoo qoraal shakada noo kariyay sawirkaaga xagga baan kula wadaageynaa waanan adduunkan ku barayna hadda ilaa iyaga waa kan maanta wargeysyaashii caalamka ay qoreen ayaan anagu ka soo qaadanay qisooyinkiisana oo maragtay aan adduunka la wadaagaynaa bogti marka adiguna adduunkii saan ku barno waa inaad maragtay adiguna aad qisadana la wadaagtaa qarsin baa leenahay qisadaada guusha aad gaadhay noloshaada daawade tanna waa tirsiin weyaan haddaba ninkan faarax qaray waa nin isagu waddanka Mareykanka u dhashay hase yeeshee isagoo lix jir ah ayuu bilaabay inuu maragtay noloshiisa uu kaafiyo saddex walaalihii ayaa jiray oo isagoo afar ahaa uu ugu yaraa hooyadii xanuunka xagga wadnaha ayay qabtay oo wadna xanuun ayay lahayd aabihii aada buu maaragtay u ahaa nin aada u dan ah dan yar ah oo xagga maaragtay maalka wax muhaysan afar ciyaalna way ahaayeen oo isagoo ugu yaraa haddaba noloshii markuu arkay iyadoo ku adag tahay wuxuu faarax bilaabay inuu aabihii iyo hooyadii ka caawiyo isagoo weliba xaafadda ugu yar inuu ka caawiyo markaa muxuu bilaabay inuu iibiyo kareemyaasha jirka la mariyo kareemka jirka la mariyo inuu iibiyo oo ku iibiyo dollar kaliya ama dollar yaba uu ku iibiyo waa laba boqol boqol iyo konton faran laba boqol iyo konton faran inuu ku iibiyo kareemkiiba ayuu bilaabay waa isagoo lix jira lacagtaas kadib oo wuxuuna ka iibinaya meel kale isagu muu furan meel dukaan iyo waxaa muu furinba wuxuu ka iibinaya jaarkiisa iyo asxaabtii iyo kuwan iskoolka ula dhiganay iyo dadka ogiyo waxaa uu ka iibinayay sidaa maad aragtay dee lacagtan ku helo dollarka iyo halka dollarka markaa yar ku urinayay xaafadiisana xaafadoodana ku siinayay isaguna maaragtay uu cuwaaftiisa ku samaysanayay uu yar dallacay wix jir kadib waxa uu maaragtay bilaabay inuu maaragtay dadkii baa jeclaaday wixii yaraa uu iibinayay wuxuu bilaabay inuu ganacsi yaroo kale uu ka ballaaran bilaabo oo wuxuu iibiyey waxyaabo yaroo kala duwan ayuu iibiyey sida maaragtay cuntooyin yar uu sameeyey iyo khudrad yar iyo sharaab yar iyo waxyaabo kale maaragtay ilaa uu New York magaalada la yiraaho yimaaday oo isaguna maaragtay ganacsiga sii watay ganacsigiisiiba dadkii ayuu dhan barteen markay barteen isagoo afar iyo toban jira eeg lix jir buu markay ahaa uu iibinayay maaragtay kareemka afar iyo toban jir markuu gaaray wuxuu noqday nin haysta ama koodka bankiisa ugu jirto hal milyan oo dollar muxuu ku helay ganacsigii yaraa uu iibinayey uu ilaahay u barakeeyey kadibna uu maaragtay uu horey mariyey ayuu maaragtay ku gaaray intaas kadib uu sii socday ninkii waxaa maad aragtay uu bilaabay inuu sii horumariyo ilaa uu noqday nin haatan la joogo ah nin haysta lacag aada u fara badan heerna wuxuu gaaray inuu maaragtay tacliintii wadi kari waayo noloshiisa markii uu yaraa uu dib u bilaabo oo isagoo labaatan jira uu sii wado tacliintii kadib heer uu gaaray madaxweynihii Mareykanku inuu maaragtay uu dadka ugu soo sarreeya markuu noqday tacliintii isagoo weyn weliba inuu la karaameeyo oo kongareska xitaa lagu qaabilo haatanna uu noqday nin caan ah oo la wada garanayo haddaba ninkan faarax aan ka sheekeynay isagoo lix jir ah ku bilaabay inuu kareemka iibiyo iyo ninkii ka horreeyay aadka u xiise lahaa qasidiisu ee aan ka sheekeynay ee ahaa Fred Diloka oo isagu toban jir ku bilaabay inuu iibiyo caagadaha iyo qurradaha dhulka lagu tuuray kadibna uu waraaqadaha uu iibiyo waxaan usoo qaadanayna daawada wax weeyaan si aad adigu tusaale aad ugu noqotid noloshaadan inaad meel kasta aad gaari kartid haddii aad adigu aad doontid daawade su-aashii barnaamijka aan ila wadaagnay ilaa iminka lagama jawaabin waxaa ila shaqeynaya farsamayaqaan Ibraahim iyo Sadiiq aad baan ugu mahadnayaa sida wanaagsan barnaamijka wadaan waxaan jeclay sidaa su-aasha bal aan ka jawaabano dabaaladku cunto la-aan iyo biyo la-aan waxa uu noolaan karaa daawade muddo lagu qiyaasay afar toddobaad afar toddobaad marka weligii cunto la-aan ma noolaan karo uu u baahan yahay biyo lix biloodna maahin laba toddobaadna maahin intii la sheegay o dhan su-aalihii jawaabaheygii maahin laakiin waa afar toddobaad afar toddobaad ayuu noolaan karaa isagoo jirkiisa dhibaatana ay gaarin afar todobaad wixii ka badan uu dareemayaa haddii haraadkii iyo gaajadii de dhibaato gaaraysa biyuu baahanayaa iyo cuntuu baahanayaa su-aal kale soo wadayahay daawade laakiin su-aashaasi dib bay aan u dhigay waayo waqtiga maaragtay noo gaaray qaybtii fanka ma iloobi karayo
قيبت فنك داوده وحان مارك تمانتا نوسو دياريي هاس وليه هاي فنان كعان كأرير جيبوتي عوالي أدن أوي داوده يالبادن ناي حيسيان اون جعلي سنين مارك تاني لو داقنو قلين بارن سوقا دان هاي سكر دوان برمانتا عوالي ايان سوقا دان ناي وين هاس تانا وان سلو داقي دوننا intan ka bixin barnaamijka waxaan aad ugu mahadnaqayaa mar kale sadiiq iyo ibraahim oo farsamo yaqaaniinta maanta engineer sadiiq iyo ibraahim oo ila shaqeynayay iyo qaybta montaajka oo fadhiye cabdirasaaq sidoo kale qayb waxa jirta daawada aan iloobo waa qaybta markuu barnaamijku dhamaado ee wariifkiisu u maro telefoonka youtube ka iyo facebook noo galiya waa qaybta webka oo aanu aan qayb kamid ahay marka anigu maadaama waxaan wanaagsanahay waxaan ku qasbanayna qaybtaana sheegade waa webka dadka nagu toro iyo youtube ka iyo facebook ga meesha aad ka helaysiin barnaamijkan ku celiskiisa rtd jibuti waa abul khair waa abdul qadir waa sheefka webka oo muusa dhamaantood ba aad baan aragtay aan ugu mahadnaaya iyo aniga oo mahada oo barnaamijkan soo jeedinaya webkaana kamid ah waa yahay wasalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh Nur itaray tihgalin tama igu kabay